بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسر دمان مدة الصوماليات قاب كستا iyo goor kasta aad joogtaan waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega Puntland baa la soo weeraray Saciid Khasaaro Puntland baa la soo weeraray weyne Puntland baa la soo weeraray weyne tardasay mingiste aabe iyo cun aabe hartiyo ka xasan baa soo weeraray hawiyana soo weeraray Puntland baa weerar lagu yahay reer Puntland xoolaha ururiya lacagta ururiya Puntland hal difaaco iyo cun aabe baa ka socota waa barnaamij buuqiisa iyo khalkhalkiisa wata iyo bararta Saciid Khasaare ka soconaysa iyo dad kabaqaad ah oo le Puntland baa la soo weeraray waxaan rabaa bal horta intaanan u gelin Puntland sida loo soo weeraray iyo cidda soo weerartay iyo cidda laga weerarayo iyo waxa sanaa ka socda waxaan rabaa wax yar inaan isdul taagno Saciid Khasaaro weerarka Puntland lagu soo qaaday uu sheegayo iyo waxa Puntland gudaheeda ka socda isaga iyo caruurtiisa iyo walaaladii sida dalka iyo dadka loo booday iyo aabba iyo cunto soconaysa inaan wax yar horta idinka dabageeyo waxaan rabaa dad badan oo reer Puntland oo warma qabta oo aan waxba ogeyn oo allahood alla yahay oo waxa weeye daadku hoos marayo inaan wax yar hooga tusaaleeyo laba qodob baan rabaa inaan maanta isdul taago qodob waa qodobka weyne mingista weyne sida xabashida safka la iska garaacayo leey Puntland baa la soo weeraray Xasan Sheikh baa soo weeraray warhawiyana soo weeraray reer Puntland oo kaca harti oo kaca qodobkayga labaadna cidda Puntland laga weerarayo iyo cidda waxa weeye la weeraray ma reer Puntland baa mise wareer dani iyadana waa isdul taagay barnaamijka haduu soo gaaro si sheer garay wuxuu yiri qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo sida duulka qaarkii qarash maalinta jira murtideeda uma qubo mana qaata laalush qof yar oo daciifa oo gaajo ku soo koray oo sabool ah oo iimaan lawa ah oo dadkiisa iyo deegaankiisa balaayo u qariya oo Saciid Khasaaro intuu wax weeye shilimaad ka qaato eegay dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadiisii been halka uu la soo fariisto Ilaahay baa iga koriyay ma qardoofa maasada masafada ma qali kara kuma qaraabta heelada sida duulka qaarkii qarash maalinta jira murtideeda uma qubo mana qaata laalush qareen tuug difaaciye kabaqaad ma noqon karo bal hadda eegay wax yar ina Saciid Cabdullaahi oo hantidii ummadda iyo wax allaale iyo wixii dhalinyaradu ka shaqaysan lahayd dhalinyarada soo tahriibtay kuwa baduhu cuneen gabdhaha la kufsaday hooyooyinka gaajeysan dhalinyarada bila camalka reer Puntland wax allaale wixii ay lahaayeen oo dhan wiiliyada Cabdullaahi Dani ayaa jeebka ku shubtay waa Saciid Khasaaro iyo ilma Saciid Khasaaro iyo walaalihii oo qura wax mid kamida ma rabaan wax yar inaan idinka tuso inta ninkaasi maal iyo hanti iyo kambaniyo eegay uu kaligi gacanta ku haysto waa mid kamida ilma Saciid Khasaaro dheego barakaatu magacay waxa uu injineer Cabdullaahi Dani waxaan ahay CEO ga kambaniga Deco Group haddaan wax yar niga taabto Deco Group waa company wadanka hadda ka shaqeeya kambaniga waxa hoos yimaada ilaa afar kambani oo kale kambaniyada hoos yimaada Deco Group waxa kamid ah kambaniga Demic Engineering oo qaabilsan qaybta constructionka waxa kale oo Deco company hoos yimaada kambaniga Som Energy aan ugu talagalnay wixii mineral energy waa Deco Group baa yiraahdaa waa shirkadaha Puntland oo dhan eegay buu madaxa ka haysta Deco Group waxaan ku soo biirinay buu yiri shirkad kale oo hor leh cusub waa Saciid Cabdullaahi Dani waa mid kamid ah wiilasha Saciid Khasaare dhalay wuxuu isku haystaa 8 company eegay ayuu soo kaligi u madax banaan yahay Puntland baa la soo weeraray Saciid Khasaare walaalkii Xasan Dani wuxuu haystaa shirkado ka badan inta uu haysto Cabdullaahi Saciid Khasaare wiilku mid ka badan waa ninka haysta dekada Boosaaso dekadaha Puntland oo ninka uu ku atoorayo way wasiirka dekadu waa magacuuyaan waana Saciid Khasaare wuxuu ku hambalyeynaya oo inoo sheegaya Deco Group in company kale oo macdanta iyo shidaalka iyo khalkhalka qodaha mustaqbalka dhow eegay uu isagu madax ka yahay in uu ku soo biiray Deco Group deegaan dhan iyo dal dhan iyo dad dhan eegay wixii ay ku noolaan lahaayeen ee umadu isku darsadeen
ayaa waxa qaatay Siciid Khasaare iyo caruurtiisa mustaqbalka dhowna insha Allah haduu ilaahay idmo qaabilsanaan doona oil and gas service waxaan maanta aan rabaa inaan nii soo bandhigo company cusub oo ku soo biiray Deco Group companygaas oo lagu magac daray African Project companygaas wuxuu noqon doonaa African Project wuxuu qaabilsanaan doonaa consulting engineering maadaama aan aragnay in loo wadanku u baahan yahay company consult engineering ummadan oo shakhsi hor fadhiyo weeyo gaaska iyo oilka mustaqbalka waa Deco Group Puntland baa la soo weeraray aaba iyo deegaan dhan iyo gobol dhan iyo reer dhan oo warsangeliyaado oo gobolka Sanaag degan noloshoodii iyo mustaqbalkoodii Siciid Khasaare wuxuu u baabi'inayaa oo u leeyahay u tashanmaysaan وسيدي إسقى يقبض كيسي حاسس كيسي أرورتيسو مليونير ونقول لهاين بوتلان واحد نقطة جبوتي مي كالو مسا إسماعيل عمر قال لي يا أرورتيسو مي كالو ميان يا حاسس كيسو بوتلان ساسي ما تنقط فرتوا كان وير وقفك أقوها أنت ضير المستعيد المدني المدني قفك أقوها أنت ضير ويويل كنورتي نفرديا كذا حيران Deco Group haysta 8 company shirkadood waa haysta mid cusubna hadda ugu soo darsantay wiilka gobolka Sanaag degan ama bari degan ama nugaal degan ama mudug degan nolosha looma ogola waxa loo ogol yahay kaliya taa in Siciid Khasaare ay noolaadaan hadaba Puntland la soo weeraray waa ayo Puntland la soo weeraray وأيو دربان بالله بطلان بالله صوّر رير بطلان أو كا وين تردس من قسته وين عشر داف وين سيد إثيوبيان كي وشاف كلا سك جراعية ميرو ببرر بس عطا سوشيال ميديا يوتيوب هدين فيسبوك هدين تيك توك هدين سناب شات هدين إسلامي يعروري غربها شوي بالورين بطلان بالله صوّر وين تردس وين سعد خسارة بطلان بالله صور هلا كع بطلان وواحد الله صور لي ورسنجلي يقبل كسراج مركي يدان مصير كيا ركعت شرينا المسعد خسارة أنا بنقول النولان مايان ويلك ورسنجلي قبل كسراج شوجا شذا وحوي إن سعد خسارة إنه النولان دور ربع ما مركز بطلان صور لي بطلان بالله صور عندما هرب عد باك سود دقي حسن الشيخ بين وررية هوية أنا طيالك نقدر حيا فيه دقالك هوية يقبل كسنة كده هي هو محي سعيد خسارو حسن منافق صونيكي أتونكو كوسيدتين معها عدة المدى يحاسك ودادين يساوا أيو تنلا بعد شالي مركي تشعبور وحنركي كوا بدن أو مدحكوتيا وإيمان الله ويالا إيجي أو سعيد خسارة الشلمات صوصي قاتشا كوسوكري قاتشا صبول دلائع أو قاتشا كوسوكري مالك تشعبور يساح قرن oo gobolka mudug ka tirsan oo leelka saxabada la dhacay oo leelka dhulkooda la gubayay Puntland lama soo weerarin maalinka laakiin gobolka Sanaag iyo Warsangeli iyo Sool iyo maamul khaatimo la yiraahdo in la dhiso oo Warsangeli masiirkooda uu ka tashado Puntland baa la soo weeraray Puntland first Puntland baa la doonaya hawiyaan Xasan Sheikh baa hub soo dhiibay ciidan soo dhiibay intii qarjiray iyo quruux waa jiray intii qarjiray قرر حواجري هم كحسن شيخ سودي بهديه واحتريو إيجي قبل كسول يمام الكخاتو مالك يعني دجال كوجري اللي بدأ قرية السوقة يسقالك عبد بالله سبحانه ديالين حسن وحشودي بيهب وحشودي بيمسجودان وحير برورت أورجي كوي أنا إدي شيء غير بتلان وواحد برورتن سوشيال ميديا كسعطة القيلين اليو اللي برورني ماشي كسعطة أنا إدي شيء وأننا نولان هذا المسعد خسارة نهاي بلادي قف كله أو ريال بطلان دليل أنا يانو نولان بدأ إسكوجورا سحرها كل أنت لبا حيد العنق كليها هالذي كلبحه أبيه فوت كلعبة كوا السوشيال ميديا كجرا تيك توك فيسبوك كبرنا يا أركتان اللي بطلان بالصور شلمات بقاطع والله بالله تالله وادت صوالة أو حوي شنطة كون يلحظة كون يطمئن كون سعيد خسارة أي كقاطع حارنتا وبابين يددن يومدن يهويين كذي كذو تفتريو لكن سعيد خسارة متبالي
sicid khasaaro wala soo gaaray dadkii maanta waxbay fahmeen eegay maamulka khaatumo sool iyo sanaagna indhahaaga oo shantaa baa la dhisayaa ama dhaqaale ku bixi oo kuwa horgalaa intaad warsagal u kaxaysato xataa orda dadkiina soo laaya oo hub u soo dhiib ama ha u soo dhiibin maamulka khaatumo waa la dhamaystirayaa dib dambana wallaahi baan la isugu dul noolaanayn oo wiil dambe oo reer Puntland oo soo tahriibay inaan badul cunay anigu Cabdi Fataax markaan iska hadlo waxa weeye maanta nin baahi iyo fakhri iyo saboolnimo iyo gaajo iyo deegaan la'aan haysaameyhi waxaan ahay wiil Axmed Hartiya oo murcasa oo dishisha oo boosaasa deeqale baladeegay oo ilaahay waxa weeye maal iyo hanti iyo dhul iyo deegaan ku filan haysta baan ahay oo aan baahi iyo fakhri iyo gaajo midna aan ka baqay laakiin waxaan wallaahi billaahi tallahi aanan aqbalayn wiil Soomaaliyeed oo reer Puntland ah inuu saxaraha ku dhinto wiilkaaguna uu dirgo inta dhakada u soo xiirtay baad waxa u dhibtay 8 company reer Sool waxa ay ka carareen waa cadaalad darradaas reer Sanaag maanta waxay ka cararayaan waa cadaalad darrada bari maanta waxay la guuxaysaa la gilgilinaysaa waa cadaalad darrada meel walbana way ka jirtaa marka saad anaga film aanu soo daawanay 20 sano u dambeeyay reer Puntland waa daawanay Puntland baa la neceb yahay cadow baa la ugu yahay waa la soo weeraray muqdishada aad maanta anaga loo bahal gelinaysid oo leedahay hawiya ina weeraray adiga u socda sicid khasaaro dadku menig war dadka adaa ugu aqal xun nin calool iyo aqal kala tage dadka adaa wallaahi oo billaahi oo tallahi ugu aqal xun sababtoo ah haddeer waxa aad sheegaysid oo leedahay Puntland baa la soo weeraray koonfur baa la soo weertay hawiya la soo weeraray adaa u socda adaa waxa doonaysaa 3 bilood kadib inaad 37 xildhibaan iyo waxa weeye 70 milyan ku qaadatid oo muqdisho kala degtid yaa ka aqal xun marka caruurtaadi baad dirgisay xaasaskaaga baad dirgisay oo walaalaha baad dirgisay dadkii reer Puntland la gaajay u baqteeyaan baqtiga xalaal u ah marka salay Puntland baa la soo weeraray waa weyne tadhas habashi weyne sida oromada iyo Tigreega baan kuriyo axmaarada baad safaysa gaacaysa ilmada iyo xaaskaadna daadinaysa aabaha iyo niman ku aqoon indhaha isku qabo sicid khasaaro Puntland la soo weeraray ma jirto sanaag xor weeye nidaamkooda iyo aqligooda iyo garashadooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalka ubadkooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin waxa doonaysan in waliba doonaya meesha waxa la isugu yimi walaalnimo ehelnimo tolnimo hadii waxa weeye tolnimadii ehelnimadii la isla garan waayana banaankaas la kala maraya hadii gacan timaadana nin waliba calafkiisa uu qaadaya oo ilaahay ogi laakiin waxa rabaa dadka reer Puntland been yaa la idin sheegay cid ina soo weerartay ma jirto dhibaato aan sicid khasaarahayna wallaahi billaahi tallahi malahin in wiilkaaguna gaajoodo oo gabadhaadu bila mustaqbal noqoto oo ubadkaaga saxaraha ay soo maraan sicid khasaarana wiilkiisu noocaan noqdo haddaad raali ka tahay adoon baa tahay adoon baa tahay siciidow waa la isku fahmay wixii aad ka sheekayn jirtay baladeegay wiilkaaguna wallaahi baan u qadaynay wiilka reer Puntland uu gaajoosnay Puntland baa la soo weeraray weerar baa la ku yahay harimcad baa la soo diray weerar gargar baa la soo diray niic baa la yiraahdaa jiicboor iyo sax qurun baadeer laga rabaa barorta maalintii waxa weeye leelkasa la soo weeray leelkasa ma reer Puntland hay leelkasa Puntland ma hamiya maalintii la soo weeray maxaa u dhigay xasan baa soo weeraray oo maanta u leedahay sanaag iyo saldanadii ilbaxad ahayd oo warsangeli ba xasan soo maray oo ariya ay dadkan ayaa loo gafin saldanadan ayaa loo gafin dadkuna masiirkooda iyaga leh horgaladan waxa weeye mustaqbalka warsangeli ka soo horjeedan wallahi way iska tagayaan warsangeli la waadsaday reer walla waa tashanaya oday dambe oo koofiyad baalaha xul laga dhigaysan maayo waxa ka talinaya dhalinyarada iyo aqoonyahanka wiilkaaga artaan lagu dhigaysan anaga deeko group deeko engineer Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani baa la yiraahdaa waa badaqankii Djibouti waa بربي علمي استراد بيت علمي استراد وودني اسماعيل هرر قاتو واسميسا وانا لسه maamulkaas uu dhameystirmay wax dambe oo sicid khasaaro lagu weydiinayo iyo xildhibaaniyo baarlamaan aan la tagay sanawi habeenkii xalay ha tagay eegi alaasha meet ma ka soo baxayaan waa taaban ku niyow balana waxaan noo ah inaan madaxa dhulka kugu soo dhufano war khayr iyo baraka dir rajay reer Puntland oo baraaruga إيشي نفورة أو دكتي نفورة ورسلنا نبادين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.